السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عيد مبارك كل عام وأنتم بخير داود يا الملك استعدني دافع ذاك جوكتان عيدا عيد ذاك جارة فرحد يا عفمت جوكتا وحن إذن سقط بيننا برنامج جارة نقطر قلي إن أن إذن لو ذاكنا هم بليدي إن يسدوا كلا السلامها كأدن مناسبة عيد عيد فدريجا بركة سنة مع عيد الصنفر وحلو أفك الصومالي وعيد أذو بركيسن دوني دا إسلام كان السوين أيا لوغة إيدي غار أهان صوماليا مغالو ينك أدك لوغة إيدي وحا كمي دها مغالا دا بوساس إحرونتا قبل كباري أهنا مغالا دا حرونتا وعنقالها بنتلا مغالا دا بوساسو شعبكا كو إيدي سيدهو إيدين يقوبها لوغو إيدي يسيدو كلا جوغة قود إيد waxa mikrofoon kala dhax qaaday dadkii iiday Cabdiqani Maxamed Axmed Boos wariyaha Puntland TV u fadhiya magaalada Boosaaso waxa uu naga soo diray muqaalad garbashii waxa uu ka dhawaaqay ku soo dhawaada barnaamij baan idin ka diyaarinay munaasabada Ciida Fidriga kaas oo idin kaga imaanay magaalada Boosaaso السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقاعي وحوية محمد نور الشيخ أحمد ياسين الشيخ محمد خليف أنا وكفى السنة يفرصة مناسبة عيد الفدرية وحان لي هاي مسلمين تدمانتو عيد مبارك تقبل الله منا ومنكم الأعمال الصالحة من صيام وزكاة إلهي هاي نكا أخبرو دمانتين عمل ذي ونأكسنا صونك هاي نصو صومني يو سكاة الفدرية وحان كلوة على هالكان إنا كسلامه dhamaan dadweynaha Soomaaliyeed inta magacayga iyo muuqayga garanaysa gaar ahaan ayaan salaamayaa waxaan si khaas ah u salaamayaa aabahay Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Maxamed Khaliif walaalahay Sheekh Cabdirsaaq Abdul Jaliil Aamina Sheekh Axmed Yaasiin xaaskayga Halima Axmed wiilkayga Cabdi Fataax salaamayaa ayaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Xamuud Saciid Qolombi waxaan salaamayaa dadka reer Puntland oo dhan gaar ahaan asxaabteyda waxaan leeyahay ciidkan ciidkiisa kale nabad gelyo iyo barwaaqo iyo bashbash ilaahayna u gaarsiiyo assalaamu alaykum waad tahay daawad yar wali waxaan ku gudajirnaa barnaamijkeena Hambalyada iyo Salaamaha TV ga dawladda Puntland waxaan ugu talagalnay bulshada reer Puntland inay iga faa'iideystaan munaasabada Ciida Fidriga oo ay halkan uga sala ka salaamaan ehladooda iyo ciidda jireen waxa ay ka fadhiya garaad Cabdullaahi Cali Ciid oo ah fiyeeyay Puntland garaad ku soo dhaw TV ga dawladda Puntland ciid wanaagsan وادوهاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم تذكرير بطلان نوع كسوه وعلى السلام عليكم ورحمة الله عيد مبارك كل عام وأنتم بخير وأنا دكان بليين عيد الفطر جن ما أنت ولا سومي صدم او خلاف الان لغو عيدي او لغو افري وحان ايانتن الهي دنبي قدافو دنبي دافبان الهي انو قبريا وحان كلو الهي كبريا وقتك وقتك يعني ايدا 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 انو نبض ايو برواقو ايو باش باش انو قارسيو الاشادا مدنبادينا دينتينا دلكينا دادكينا الاشادا ayaan si adag idin leeyahay mar kale waa idin hambalyeynayaa
كل عام وأنتم بخير، بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي هو حسن إبراهيم يوسف وعن جوجا مقرضة بوساسو آدي آد بنو وقفر حسن هاي عيد إلهي إلهي قوينها ونبد نقصه قارسي نبد يبرواغا نكو عيندي ينبد قليو إلهي وحن كرجينينا إنو نبد نوكر ديو دمان شعب كرير بطلان ميل كستي جوغان وحن وحن بليين يا عيد عيد فطرقة فلقة إن إلهي إن إلهي كبر واغيو دمان مسلمين تنا وحوي وهم بليين يا ملك استجوعان بقعي وعبد القري محمد فرح بوساسا شوجا وحن لا هي دمان صومالي عيد ونكسن عيد ونكسن عيد ونكسن وحن إلهي أرتجينا يا عيد أن يعيد الصوص عطا إن النبات كعينه برارك كعينه برواقك كعينه نبتليو كعينه دمان وحن مسلمين ملك استجوعان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. مقاعيق هو محمد سعيد حضي وحن كسرنا هيدا مقالات بوصاصو دي آد موح الله وقام هاد علينا إنو صدن كيبري صوص صني وعفماد يبشبش يبرواغو نو قرسي عيدنا عفماد يبشش يبرواغو عن كسر عيدنا وحن الله هي أمد الصومالية دي تاني إسلام كبا يو قودهان شعب كرير بنتلاب بواحد عيدان عيد وانكسن وحن لا يتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وحن كروح عيان كسلامية رير كيغا فامل كيغا يا انت موقع يا مقال كيغا تغامب وحن لا يهي عيد وانكسن عيد وانكسنتي هاي مقع عقادق وكو بلابي هي مناسبة عيد الفترقة بنتلاب تيف وقلت لك قريب بلشديسة إنا يكسلام مهن عيد كستو ربانا ويتعليه مناسبة عيد الفترقة. بسم الله الرحمن الرحيم. عيد وناكسن طبعا أمد المسلمين تامل كسا يجوتو كارهان أمد الصوماليات كارهان أمد كنول بوتلان كارهان قبل كبر بوساسو هذا هو بعد علينا بوتلان تي في قيبت بوساسو مناسبة أيقوت الكلين عيد الفدرقة وحنا علينا هيدمان أمد الصوماليات أمد بوتلان أمد المسلمين تا يقول ريب بوساسو كواكو قبل كبر عيد وناكسن دمان تين عيد ولا سن ستة عوال عيد بوسر ما سوى عام قبل ما سوى عيد ولاد عيد ولاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد وناكسن عيد وناكسن عيد مبارك أمد الإسلام كميل شوقان بخير بن رتيننا عيد وناكسن إله عيد يمكن وحن رتيننا عيد عيد ذي إنه خير يبرواقو يبش بس بقرسي أصلح يو خير يو مدن أو نبض ودحدقو ساسا إله رتيننا مقالة شوقي هذا كور ركستان فرحد يو دماشات يو خير يبش بس يبرواقو أنت بخير بك مغضى. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مسلمين تا المسلمين تا إرسوا عليه وسلام يا رمضان غير بلان عيد مبارك كل عام وأنتم بخير. رمضان مسلمين تا ملك استيجوان وسلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك كل عام وأنتم بخير. تفيق بلان وما علني يا رمضان عيد مبارك بنا يشغالي صدمان وما سنتين. الحين هل كان وحان وهم بلين يا رمضان بشوين تا مسلمين تا ملك استيجوان أنا أمد الصومالية قارهان رير بنتلان وحان لاهي سنة كان سنة كيسة واحد قادان بارباقو بشبش يدماشاد ونكسن وحان رجيني إن شاء الله يعني سنة دماعان قارنو تلكي نو نبضى أمدينو مستقبل في عن قارني خير ما يسكونا إن شاء الله ونمه الإلية تي في بنتلان سيدة في عاني ونكسن إبرامج كان نوقف قرية وما سنتين الحين مقعي أحمد عبد الله السعيد عيد مبارك بان لي ملك استاذ دكتان لما انا اصحابتي اذا ادبان وفرح سنة عيد انا حنبلي وحان لي هاي بعض عرضي اذا بوصوص بابلك سكندري وشير لوسو رجي انتحان كستر لسك ادبان والسلامة يا ايغان ادبان وحنبليين يا أمد الصومالية السلام كوح لي عيد ولا سن عيد مبارك كل عام وانتم بخير وحان لكن سلام خاص وقد يا اهل ذي يا قناع ذي وقهر يستخوية ذي ميمون وقاس حاج عبد بورت يا دمان ولا هاي ودري دافع عالم كهذا جوا أصحاب تيدا أهل وفرح طبعاً عليه هاي صاحبي العيد ونكسن كل عام وأنتم بخير وحن آدي آدم على علنا يا تفيقة كنت الآن وأحر وذن ما وباهي عالمي أو آدي آدم مشهد وآدي كتا آد بارو ما هذينا يا ما نمد الإسلام كي نمد الصومالية بي نمد رهيب بدلام بروح لي هاي نبدي ريدا هي برواقة آد كجدان إذا هي نوس يا ديو آدي آد بارو سلام أنتين عيد ونكسن من الله أنا قاعد عبد الغني بوصة يدل سو حسين يي عندي بدي كل عليه استوديها تي في قد ولد بنتي أنا مقالة قروة إيا البشيري واتهي آد يوم ما سنتهي بوسك مقالة مقدشي من كره دينو إجنه دق ماذا ديني له وحكوتها لحافد
si qurux badan loo dhisay oo inta badan ka sheegeen magaalada Muqdisho. Xaafadaas ayaa lagu magacaabaa Dar es Salaam. Waxay leedahay goobo si weyn loogu nasto, sidoo kalena aada ugu wanaagsanayd dabcan gudashadii ciidda iyo sidoo kale ehelka iyo in badan oo ka mid ah dadka Muqdisho ay u soo dalxiis tageen. Xaafadda Dar es Salaam ee magaalada Muqdishona waxaa idinka haynaa muuqaalad. Waxaan filayaa inay si weyn uga hesheen iminkana haddaan ku soo laabano Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkac iyo xarunta gobolka Mudug, halkaas oo shacab weyne aada u tiro badan u madaxweynaha dowladda Puntland uu kaga qayb galay salaadii lana tukaday salaadii ciidda. Wariye Burhaan Maxamed Cabdi ayaa magaalada Gaalkacyo ku sugan, wuxuuna mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug sida u ciideen. Sidoo kale dadku waxay salaamo iyo tahniyada la wadaageen qaraabadooda iyo sidoo kale qoysaskooda ee ku kala sugan dunida daafeed. Reer Gaalkacyo iyo ciiddu siday ahayd, Burhaan Maxamed Cabdi ayaa inoo soo koobay. Annagoo waajibki Ilaahay gudanay aanu maanta farxad ku ciideyno reer Mudug oo dhan, iyadoo madaxweynaha dowladda Puntland iyo golaha xukuumaddu ay garoonka nagula ciideen. Waxaan leenahay ciid wanaagsan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Eheladeyda gaarkaana waa salaamayaa aabbahay Bedel Khalaf Jaamac ugu horeeyo, iyo walaalahay ilmo Bedel Khalaf, iyo shacabka Soomaaliyeed, dadka reer Puntland oo dhan, meel kastoo joogaan dalka dabadiisa iyo gudihiisa, iyo inta maqalka iyo muuqayga taqaan. Waxaan leeyahay hambalyo cabdifataax, waxaan rajaynayaa ciidan ciiddeeda kale shacabka Soomaaliyeed inay horumar iyo hambalyo ku gaaraan. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaahu calaa sayidina maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم بعمل صالح. إلهي وحن كرجينا إن عملك صالح إن سوق ذني مسلمين تورنا إنه كأقبله. عيد مبارك دمان أمد مسلمين تاع يكونوا لدافع الدنيا ده قارهان أمد الصوماليات وحن لا يفرحد عافمات بشبش هي برواق عيد العيد هذا كله كو قارة عفا الله يا مسابح دمانتين ولا لوبة قعمها إسقاب صدى إلهي بريا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. وحنا يا دمان بليرو الصوماليين يدمان الصومالي ده رجال كعيط وحنا يا عيد وناكسن ما أنت رنتي أتبع أم فرح صنها هاي عيني بنتلان مسيردي بنتلان محل أورنجري دمان مضح بنتلان يا الخن ولا عيد استي رجال كعيط أتبع أم فرح صنها هاي محمد السلام كا عبد الله تالي محمد أوتشو قال كعيط وحنا هم بلينا دمان محمد السلام كا وحنا عيد وناكسن المدري بسم الله الرحمن الرحيم. أنا جو مقعد يحيى سديد مهدي وحال كان أذيع ذو الفرح سنة ماتين ونقلت كذا من الحوينات دولة بنتلان عيد مبارك يا الله عيدا عيد كون أحسن نمسو مرن أذيع أذيع وهم بلين يا دمان ملك السائشو كان مسلمين توه على عيد وأنا أحسن عيد مبارك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. دمان وعيدي وهاي وقولي سوى لسكر راعي دمان قال كايو دمان وحوي خير بيجري تجيني يا عيد وانا سمع الله السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، قاعد يبغى بشير سعيد جوني نوم أحن في الأيام ده آخر سنة كدي بقى مركب ورسو عن قال كايو كل عيدية دت كي مقالة قال كايو أو ذي عيدية هذا حويني هي دلك أو هو جامنية أو دت كي الأمريكا ها أو مقالة هو جامنية وحن تجيني يا دمان مدة الصوماليات يا مدة مسلمين تعب وحن والله هنبلي هنبلي عيد وانا أحسن عيد وانا أحسن ما عاد هلا عبد الشكور وحن هنبلين يا عيدان مسلمين تميرتوا محلي هنبلي هنبلي. بسم الله الرحمن الرحيم، مقعد وحلي رام مسلم حمد موسى نمان ومد الصومال يوم هذا العلمية بيش كسوغ يبقى مكان كان عيد مبارك نمان تو ومد الصومال عيد مبارك محمد الله إلى تقبل الله وطول عمر رجال مد السلام كل عام وأنتم بالخير عيد وناكسا خير مبارك الصومالية ومد ريب اللان نمان ومد الإسلام كا وحوص وعود هذين عيد مبركيسا يما أنت أخذتو كلي قرانك لك ماذا قال حيو halkaas oo umad farbadan oo ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland aan ku tufanay farxad iyo reereyn ayaan u rajaynayaa umada Soomaaliyeed iyo nabad. Dhammaan waxa salaam iyo islaamka cid wanaagsan baan leeyahay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, magacayga saddexan waa Faisal Maxamed Haaji Axmed Nuur. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta umada islaamka ee Soomaaliya joogta dhammaanteed in ay hal maalin ciiday. Ilaahay ha salaamayo. Dhammaan umada Soomaaliyeed khaas ahaan umada Puntland ku wada nool daafaheeda kala duwan waan salaamayaa. Ciid mubaarak.
burhaan sikaara ayaan u salaamayaa bismillaahir rahmaanir rahiim ana ku hadlaya magaca ururka la dagaalanka tahriibka ururka wacyi gelinta la dagaalanka tahriibka waxaan halka Hambalyada uga dariyaa dhalinyarada reer Puntland ama dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ee caalamka ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan muslimiinta waxaan leenahay ciid mubaarak ciid wanaagsan baan leenahay meel joogaan waa salaamayna ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta oo maalin farxad badan oo ciida إن شاء الله تعالى عيدا عيدا الخليلة وحن ويدسنا هنا في حب أمن في عيدان قلوب تذا أمدك للجدة وحن إله ويدسنا قلوب تذا نصدمة وادي ديبان لي الله حسن يا أمرنا هل تحن الرأي عيدا وحن الله هدان ما ينلق عيدا عيلا يصوب هاي 20 كرون الروح على علاها تاكتو عفو صوب اللي قورن أنا هو عفسنا يا وحفسنا دو يسوك دي الله maam muslimiinta waxa la nahay waxaad ku dhididaan sanad wanaagsan ciid mubaarak ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxa uu diisanay in loo dhaafo acmaashii naga aqbalo bismillaah arrahmaan arrahiim magacaygu waa khalid axmed maxamed sarar maasha allah maanta ciid wanaagsan waa maalin farxad leh tii waxaan dareemayaa farxad inaba aan caadi ahayn waxaan ku ciidayaa hoteelka weynaa ee magaalada galkacay ku yaalay aljazeera hotel maasha allah waa umahad celinayaa baahda tiifiga puntland waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamiyeed amaan ciida aad aad yaa baan u faraxsanaa inaan raaga kacayo fadhiga ummadda islaamiyeed ay ku yiriyaan qaraan waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland iyo madaxweynaha sharafta leh cabdi maxamed cali yaas oo shacabkiisa la yimaada jecel dadkiisa iyo dalkiisa oo mar kasta u gudooya ciid wanaagsan dhammaan ummadda Puntland iyo dadka reer Soomaaliya dhammaantiin waxaa u rajaynayaa dadka soomaaliyeed inay sanadka sanadkiisa farxad iyo ciid iyo bashbash ku ciida farxad ku ciidaan sidoo kale tubahada Puntland TV iyagana waxa ugu hambalyeynaya munaasabada Ciidul Fidriga waxaan rajaynayaa shaqada ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan inay si lama laabaan ciid mubaarak haye maansadaan Rabbi bari bay ahayd bil Ramadaan bay ahayd 8-dii Ramadaan bay ahayd sabti bay ahayd marka waxay leedahay hameen suurad gooni ah sameyntii adduunka iyo maalmaha silsilada magac saxan ku yeeshay sabti way caawo ilaah waa saqdi dhexe saacadihii ijaabada sirta culus lahayd oo suuban oo rasuulka ay adoon saban falka araba sunaynu tukaday salaatulul kicirinta subax la adim subxan qadir mawlud bishii saamaxaad oo adoonkaaga soomaa dambi dhaafka sugan iyo siyaadada ku helayna caawa sideedo xilliga suxurtan soo jeeb cibaad iyo bariyada ku sugaya subxan qadir mawlud adoonka saqdi dhexe ku soo aashay naxariis sina waan waqti sida caawa sacab marnimay ahay ugu sooriyeen caawa sacab marnimay ahay ugu sooriyeen ilaahay waxaan weydiisanaa arrinta Soomaaliya ilaahay inuu sanu qadin ilaahay nabad iyo dowladnimo inuu ku soo dabaalo ilaa taasan weydiisanaynaa shacabka Soomaaliyeed ilaahay qulubtooda inuu isu dumo xiqdiga iyo dulmigana ilaahay inuu ka faydan ilaahay weydiisanaynaa xiqdiga iyo dulmiga qulubtooda harsada ilaahay waxaan weydiisanaynaa xiqdiga iyo dulmiga qulubtooda inuu ka saaro isu soo dumo isu soo celiyo walaaleeyo ilaa taasan weydiisanaynaa waatay daawadayaal si weyn ayaan filayaa inaad uga bogoteen muqaaladan kala duwan ee Burhaan uu soo ururiyay iyo dadka magaalada Galkacyo sidii ciidu u ahayd hadeenu iminkana eegno magaalada Carmo ee ka tirsan gobolka Bari Carmo waxay caan ku tahay akadeemiyada Soomaaliyeed ee tababarka ciidamada in Carmo sidii looga ciiday sidoo kale dadka reer Carmo in ciida farxadda ciida ay la wadaagayaan ama qaar kamida dadka reer Carmo oo farxadooda la wadaagaya in eheladooda iyo qaraabadooda waxaa la kulmay Maxamed Siciid Barre Dadaal oo sidoo kalena booqday kulliyadda akadeemiyada tababarka ciidamada Soomaaliyeed ee Carmo ku taala lana kulmay saraakiisha ku jirta kulliyaddaas. gaar ahaan Soomaalida waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bi alf khayr. aad baan u faraxsanahay maanta inaan ku tukado degmada Carmo ciidii Fidriga 30 birna soo soomo Puntland TV mar labaad mar saddexaad oo mahad celinaya dadka reer Puntland waxaan leeyahay ciid wanaagsan kullu caam wa antum bil khayr mar labaad mar saddexaad mar afraad waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak Soomaaliyeed waxaan leeyahay kullu caam wa antum bil khayr ciid mubaarak
ciida ciideeda ilaahay bashash iyo barwaaqaha ku gaarsiiyo. Aad baan ugu mahadcelinayaa TV-ga Puntland. Anigoo magacaygii Xaa Cabdullaa Jaama oo maanta ku ciiday magaalada Carbo, runtii aad baan u faraxsanahay, qiyaastay lama qiyaasi karo. Waxaa tahniyada farxadda ciida aan kula ciidayaa baandigayga iyo asxaabteyda. Aad baan u faraxsanahay. Mahadcelinayaa Allaah subxaanahu watacaala nabad noogu dhaliyay bisha Ramadaan. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa TV-ga dowladda Puntland ee munaasabadan Dubai. Gaar ahaan ummadda Puntland waan u ogolaanayaa, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak iyo dhammaan dhalinyarada reer Puntland oo ku nool degmada Carmo. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Iyo sidaan iyo si kasii wanaagsan Allah subxaanu qaadir muslimiinta qulubahooda isu soo duba nabadgelyo caaman ha siiyo. Bikhayr bikhayr ilaah Allah subxaanu qaadir. Waxaan ka baryaynaa muslimiinta ciid walba inay ciidda ka tukasi baraka badnaato, ciid baraka, ciid alfitri, ciid iyad meel walba aad joogtaan dalka iyo dibadda, ciid wanaagsan ayaan leenahay dhammaan. Annagoo ma aragtay degmada Carmo ayaan ku ciideynaa ciid wanaagsan, idinkana ciid wanaagsan, meel walba adduunka ciid wanaagsan. Mar kale ciid wanaagsan daawadayaal. Halka aan iminka ku sugnahay waa bartamaha degmada Carmo. Qaar ka mid a bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa dhinacayga taagan. Waan doonayaa in ay iyaguna ka faa'iidaystaan munaasabadda ciidda, ayna hambalyo iyo bogaadin u jeediyaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka Islaam intaba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Suudi Cabdi, gudoomiyaha tartan iyo tacliin, madaxa jamciyadda tadaama qaybta educational consultanty. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka oo dhan, ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bilkhayr, taqabbal allahu minkum wa minna. Ilaahay hanaga aqbalo acmaasha wanaagsan. Waxaan leeyahay inta Soomaaliya ee xanuunsan ilaahay ha caafiyo, inta colaadda isu haysta ilaahay ha kala qaboojiyo, inta haajiraysa oo dalkooda nacsan ilaahay dalkooda ha jeclaysiiyo. Hantiyay macaan waa middaan hooy lagaa oran. Dalka ayaa lama huraan ah, dalkaaga, ciiddaada, dadka ka yimi oo dibadaha ka yimi marka ciidda yimaada ayay dhunkadeen. Waxaan leenahay dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa war dhulkiina ilaahayna tuso. Hantiyay macaan waa middaan hooy lagaa oran. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka oo iidaya, ciid wanaagsan. Annagu haddaanu nahay dadweynaha ku ciiday magaalada Carmo maantay iyo Puntland oo dhanba, waxaanu aad hambalyo iyo u marinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo meel kasto ay kala joogaan iyo ummadda Islaamkaaba. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaanahu watacaala sanadkan sanadkiisa hayna ku gaarsiiyo bashbash iyo baraare iyo barwaaqo. Bismillahi raxmaani raxiim. Dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Xaaladda maanta ciidda iyo soonka sidaan u qaadanay iyo intii soo soontay Islaama, waxaan rabbi uga rajaynaynaa inuu ku aqbalo soomkoodii ay u soo gaajoodeen. Aniga waxaan ahay mas-uuliyiinta ciidamada daraawiishta ee jiidaha hore ee furimaha sida buuraleyda oo kale. Waxaanu ku sugannahay hadda waa meesha la yidhaahdo Carmo. Xaaladda amnigu waa 100% aad buu fiican yahay. Ummadda shacabkana waxaan ugu mahadcelinaynaa sida ay ummadda ula shaqaynayaan iyo dalka ula shaqaynayaan. siiba dadka reer calma degani amnigooda aad bay uga shaqaynayaan, waana wanaagsan yihiin. Bismillahi raxmaani raxiim. Nabadoon Muuse Miri Xaaji Saciid. Ciid mubaarak. Aad baan idin salaamayaa TV-yaasha iyo warbaahinta. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, dhammaan caalamka Islaamka, dadweynaha gobolka Bari, dadka degmada Carmo, aad iyo aad oo kulligiin waxaan leenahay ciid mubaarak. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. May asxaabtu waa badan tahay, qof iyo loo ma dhihi karo. Dhammaan waxaan rabnaa dadka caalamka Islaam, ummadda muslimiinta oo dhan, dadweynaha Soomaaliyeed, dadkan gobolka Bari, dadka Puntland, dadkan reer Carmo, dhammaan oo salaamaynaa. Waxaa weeye Cabdullaahi Maxamed Cumar. Aad baan ugu faraxsanahay ciidda maanta Carmo lagu tukaday masalli Xaaji Salaad. Waxaan leenahay kulli caam bikhayr. Ummadda muslimiinta meel joogtana waan u hambalyeynaynaa. Marka u horeysa dhammaan waxaa salaamay muslimiinta meel kasta oo joogaanba. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Bashbash iyo barwaaqo ha lagu ciido insha Allahu tacaala iyo nabadgelyo. Sanadkan sanadkiisana ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nabad iyo barwaaqo iyo horumar iyo inta aan haynahayno oo ilaahay inuu ka sii siyaadiyo insha Allahu tacaala. Mahad ilaah baa leh. Sharafna waxaa leh dadweynaha reer Carmo, khaasatan sida sharafta badan oo ay uga hadleen wacyigelinta ku saabsan nabadgelyada guud ahaan mandaqada Puntland iyo magaaladaba si ballaaran baa looga hadlay. Nin hadlaana wuxuuba ka hadlayay uu khudbadu ku saabsanayd nabadgelyada iyo wanaagga iyo horumarinta degmada iyo
bulsho weynta reer Puntland wixii wanaag ah oo ay ku salaysanayd baan anigu aad ugu farxay. Waxaan kale oo hambalyo u jeedinayaa dhammaan dadweynaha reer Puntland guud ahaan. TV Puntland, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, waxaan leeyahay hambalyo, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan caalamka Islaam, khaasatan Soomaaliya. Hadday ka soo hadhana Puntland, hadday laga sii socdo degmada Carmo, gobolka Bari, khaasatan degmada Carmo hadda ku sugannahay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. waxaan leeyahay kulli caamo waa antum bikhayr. nabad iyo ciid ku ciida, sanada sanadeeda caafimaad iyo barwaaqo Allahayna ku gaarsiiyo. rajaynaynaa inta islaamka ah iyo inta islaamka jecel iyo inta islaamka ah iyo inta islaami doontana khayr baan u rajaynaynaa. dadka muslimiinta ayaa u ciiday, gaar ahaan degmada Carmo, guud ahaan Puntland. aad iyo aad baan u salaamayaa salaanta islaamka. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. salaanka dib dadka waxaan u sheegaynaa inay nabadgelyada adkaystaanin, ummadda in la ammaan geliyo, ummadda inta dhammaan ay dhegaysanaysa iyo inta ii jeedaba waanu salaamaynaa. waxaanu leenaa inay hambalyo, ciid wanaagsan, kulli caam wa antuu bikhayr. Carmo, gobolka Bari, Puntland, Soomaaliya iyo meeshii islaamku joogaba waxaanu u hambalyeynaynaa ciidda ay maanta ciideen. annaguna insha allah waxaan leenahay tanteeda xigta ilaahay nabadgelyaha nagu gaarsiiyo. asbada ciidulfadriga dhinaca dhallinyarada dareenkooda aan siino iyagana in magacaaga iyo aad maantay ciidda iyo damaashaadka aad baan ugu faraxsannahay. dhammaan waxaan u leenahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan ciid mubaarak. waxaan ilaahay ka rajaynayaa insha allah sanadkan sanadkiisa inaanu ku ciidno bashbash iyo barwaaqo iyo baraare. insha allah waa ilaahay waxaan ka rajaynayaa in soomaalida waxa weyaan qalbigooda iyo quluubtooda isoo jeediyo ay hesho midnimo waarta insha allah sanadkan. insha allah aan ku ciidno sanadka dambe insha allah iyadoo nabad ah. ilaahay idinkii baan ka rajaynayaa. aad baad umahadsan tahay. magacaaga adigu? magacaygu waa mahad yuusuf maxamed, jooga magaalada Carmo. waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa reer Puntland ama kuwa soomaaliyeed. waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. waxaan mar kale daawadayaal ciid wanaagsan. waxaaynu soo gaarnay kulliyadda ciidanka booliska qaranka Soomaaliyeed oo ka mid a meelaha ugu caansan deegaanada Puntland, gaar ahaan degmadani Carmo. saraakiisha kulliyadda ayaan iyaguna dhankooda la wadaagi doonaa hambalyada ciidda. waxaan u hambalyeynayaa ugu horeyntiiba ciidanka booliska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo munaasabadda ciidda, gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa ciidanka kulliyadda ciidanka booliska Soomaaliyeed Carmo. waxaan ilaahay weyn uga baryayaa bishan bisheeda kale inay ku gaaraan guul iyo barwaaqo iyo bashbash. sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa maamulka iyo deegaanka Carmo gabi ahaantiisba, kuwaasaan ugu hambalyeynayo sugidda ammaankooda, siday gacanta ugu dhigeen, siday ugu shaqeeyeen nidaamkooda nabadgelyada ah, iskuduubnidooda, wadajirkooda, xooggooda. waxaan ugu hambalyeynayaa bishan bisheeda kale ayana inay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo. waxaa la yidhahdaa Kurneel Axmed Siciid Axmed, waxaa lagu naanaysaa kaba yare ama busuf. halkan waxa weeye hambalyo baan idiin soo jeedinaynaa idinka, annagana waa noo jeedaan inaanu diyaar nahay. waxaan aada uga hambalyeynaya qaabka aada uga soo qayb qaadateen ayaan walba iyo maalin walba, iyo qaabka ay saraakiishu hadda u hadashay. haddii hadal badan halaga bixiso, hambalyo baanu leenahay ummadda Soomaalida oo dhan. waa insha allah ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. maanta waa maalintii nagu weyneyd oo ramadaan naga tegey. maasha allah, maasha allah. ciid wanaagsan baanu leenahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogto, dibad iyo dal, inta muslim ku abtirsata, ciid wanaagsan baanu leenahay. aad baad umahadsan tahay daawadayaal. weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka kulliyadda ciidanka booliska qaranka Soomaaliyeed ayaan iminka ku sugannahay. munaasabadda ciidda ayaan la wadaagaynaa saraakiisha kulliyadda aan kusugan kulliyadda ahna taliyaha saldhiga dhexe Boosaaso. aad iyo aad ilaahay baa mahad iska leh. waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto, si gaara waxaan ugu mahad celinayaa kulliyadda iyo saraakiisheeda. waxaan kaloo mahad celinayaa qaybta Bari, taliyaha qaybta iyo ciidanka booliiska gobolka Bari oo runtii xaqiiqiyan aad amniga uga shaqeeyey. waxaan sidoo kale mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. waxaan kaloo mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Puntland, madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. iminkana aan dib idinku celiya qaybaha ka dhiman barnaamijka iyo istuudiyaha telefishinka dowladda Puntland ee magaalada Garow. waa Maxamed Dadaal oo idin leh ciid wanaagsan. Dadaal, aad ayaa u mahadsan tahay. waxaan leenahay ilaahay nooga dhigo sanad barwaaqo, ciidan ciideedana kuwii ku gaara camal suuban iyo cibaado saalax ah iyo sidoo kale caafimaad.
daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa aanagu talagalay damaashaadka ciida waxa la socodsiinayay iskuna soo dabariday anigoo maxamuud albashiir ah waxaan igala qayb galay qaar ka mid a warayaasheeda ku sugan gudaha dalka iyo sidoo kale dibaddaba intaan mar kale kulmayno dhammaanteen isku duuban waxaad leenahay sidaas iyo ammaano allah kulla caamin wa antum bikhayr